taliyaha ciidamada Mareykanka u qaabilsan Afrika General Michael Lagley ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu marayo marxaladii Taliban ay kula wareegeen Afghanistan sanadkii 2022 kadib markii ay ka baxeen ciidamadii NATO iyo kuwa Mareykanka. Taliyaha Afrikom wuxuu tilmaamay in ay Al-Shabaab ka faa'iideysan karaan bixitaanka ciidamada midowga Afrika ee ATMIS isla markaana ay isku dayi doonaan inay sameeyso sidii Taliban-ka, laakiin taasi laga hortagi karo haddii ay shacabka garab istaagaan dowladooda oo ay ka taageeraan dagaalka ka dhanka ah kooxda. Saameyn way ku yeelan kartaa bixitaanka ciidamada midowga Afrika amniga Soomaaliya, waxaana ay Al-Shabaab weerarro ka fulin karaan Muqdisho iyo meelo kale, balse waxaan ku rajo weynahay in dowladda Soomaaliya ay fahamsan tahay khatarta imaan doonta xilliga kala guurka, ayuu yiri General Michael Lagley. Lagley ayaa sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isbuucii hore, isla markaana uu ka dhageystay warbixin ku saabsan qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan kahortaga khatarta Al-Shabaab marka ay baxaan ciidamada ATMIS. Taliyaha Afrikom wuxuu shaaciyey in uu Mareykanku sare u qaadi doono joogitaankiisa militari ee gudaha Soomaaliya sababo la xiriira horumarada ay sameynayaan Al-Shabaab iyo Daacish oo halis ku ah amniga gobolka Geeska Afrika. Waqtiga kala guurka ee ciidamada ATMIS ay mas-uuliyadda amniga ku wareejinayaan kuwa dowladda Soomaaliya sanadkan ayaa hadda loo arkaa mid ka guuraya xoreynta una guuraya xasilinta goobihii horey looga qabtay si aysan dib ugu noqon gacanta Al-Shabaab. Wuxuu Mr. Langley hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in shacabka, dowladda federaalka iyo maamul goboleedada ay iska kaashadaan sidii dalka looga badbaadin lahaa wixii ku dhacay Afghanistan 3 sano koor. Wuxuu taliyaha Afrikom xaqiijiyey in Mareykanka uusan ogolaan doonin Al-Shabaab inay la wareegaan Soomaaliya, isla markaana ay joogteyn doonaan howlgallada militari iyo duqeymaha cirka ee lagu beegsanayo goobaha muhiimka ah ee kooxdu ay ka soo maleegayso shirqoollada ka dhanka amniga. Tan iyo markii uu xukunka qabtay 2022, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeynayay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan dalka, iyadoo dowladdiisa ay taageero ka heshay dadka deegaanka oo isxilqaamay, taasoo keentay in kooxda laga saaro magaalooyin iyo tuulooyin kala duwan oo ku yaala Galmudug iyo Hirshabeelle. Laakiin muddo dhowr bilood ah ayuu hakad ku jiraa howlgalka xilli ciidamada ATMIS la filayo inay dalka ka baxaan dhammaadka bisha Diseembar ee sanadka 2024, iyaga oo ka tegaya firaaq ay tahay inay buuxiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhowaan dhowr saldhig kala wareegay askarta midowga Afrika oo si tartiib tartiib ah looga qaadaya dalka, waxaana hadda socda wajigii saddexaad oo 4,000 oo askari ay ku baxayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in la dhiso ciidamo kale oo midowga Afrika ka socda, kuwaasoo bedelaya ATMIS, waxaana mas-uuliyadooda ay noqon doontaa ilaalinta goobaha muhiimka ah. Codsigan ayaa dhowaan waxaa meel mariyay Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika, waxaana uu sugayaa ansixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxamed Soofey, Sana Shabeelle TV, Muqdisho. Isbitaalka Al-Caasima ayaa u soo kordhiyay bajaajleyda gobolka Banaadir adeegga bajaajkaaba oo kaarar ay ku helayaan, waana qiimenimis 150% dhammaan adeegyada isbitaalka. Haddii aad bajaajle tahay, ka faa'iidayso fursadan qaaliga uu ku sameeyay isbitaalka Al-Caasima.